ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة فتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي الأعزاء، كلنا كنا مانتا ويس حسوسين إن عن ربي حقي سبحانه وتعالى أن الله بنه الدنيا دو قف لبا أجاش عمرك إن قوانا وأن بنين بو كغنوا لي إلهينا سبحانه وتعالى وحوح لساري ملائقان مرنا بها المامين وحنا كهو سبحين قفك وحاو السمين أيو إيا وحاو كهر ليو مددا جشا دون كامركا لما تانا وحاكدا بيسادتك حساب إيا محاد سوق واتي محاد دوني ذا السمايسي يدنا وحاسيد واتال قد بحساب تادو سيدا أي نقوتو وحا آد مدن لهيد أرنت سيداسي وحا السبب كرتا أري أما فل أما اعتقادي قصد ذنبية إنه سبب قفك محنة دون يمد آخرة إنه السبب، لكن وحن حسوسين إن إلهي رحمة ديسة سبحانه وتعالى واسعة سيدابا قفك يما ينتين لأك بيهبون تهي إنه قلت كيسا صحو قلت كاسو الذنوب تربيك وكقل يا سبحانه تاوي وحا لغاها اللي التوبة توبة معنى هذو وحاوي وحي كاقل دمي ومر مركا لأيغو أما واجب يعدي عدي أما الدنب إيا حرام آت سميسيا سكر مرك الله إيغانا أما حد قدب حقوق دي ربي لها أتكو حد قدب تيا أما حد قدب حقوق آدم أتكو حد قدب تيا دنبي قاس إيا قالت كاس أما إري كادعي أما قصد ينية كاقلي أما فل أبص ميسي وإلهي سبحانه وتعالى أن رالي كاهين فلات سميسي اما اد كتكتي و اد كدن بابتي و دنبي لغو قري انت اد نوشهي اجاشونا اينا كغسو حاضرين ان الهي دنبي دافاد ويديستو ان اد الهي اصو لاباتو ان اد دنبي غاقي قراتو سيدا انكو اركي دونو وقضي هذا الكعاوة انكهد لينو اما كتابك يسندو با ان بدن اي تلمامين marka dilayra tawbaan ka hadlayna qofku dambi uu galay oo rabbi inuu dhaafo uu ka doonayo way oo wixii loo qoray diiwaanka uu galay miisaankiisa dhinaca xunna xoojin laha in laga tirtiro uu doonayo buugiisana laga saaro sida uu ku gaari karo iyo waxyaabaha ugu kaalmeynaya iyo shuruudda lagama maarmaanka ah in laga helo si toobadii mid la aqbalay oo loo dhaafay noqoto. Waxa laga toobad keenay kaliya ma aha dhunuubta aad ogtahay, waxaa laga toobad keenaa laba kale. Mid waxaa laga toobad keenaa in ay dhici karto dembi aadan ogeyn inaad gashay, ama waxaad samaysoodan dembiba u haysanin inuu dembi yahay oo adigoo wax sax isleh
aada khaladay baa dhici karta waxaa laga soo labaad oo laga toobad keena oo istighfar laga dalba cibaadaadka aan sameeyneyna laftooda oo laga yaabo inaadan sidii loo baahnaa u samayn wax kaa qaldamo wax kaa dhinmaan wax kaa iska daba maraan saa darteed baa waad aragteen oo salaadaha marka la tukado salaad baad ka baxday maxaa asalaamu calaykum marka la yidhaahdo dikaarta u horeysa lagu bilaabo astaghfirullah wey astaghfirullah ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa salaad farad oo ilaahay waajibiyey baad ka baxday jamaacaad ku tukatay jumcaad tukatay haddana astaghfirullah baad leedahay waxay culimmadu yidhaahdaan waxaad ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanaysaa inay dhici karto salaadii say ahayd inaadan samayn halkay khushuucdii lagaa rabay inaad suuqa ka shaqaynaysay markaad salaada ku jirtay oo inta aad taagnayd ama aad taxiyaadsanaysayba bad kale aad jeexaysay baa dhici karta maadaama aad mashquulsanayd in salaadii waxyaaba loo baahnaa aadan sidoodii u gudan baa dhici karta ilaahay uu dadaalay wixii iiga noqdayna waa qalad ee dembi dhaaf iigu daro iigu kab bay astaghfirullahu ka dhigan tahay mararka qaarkood astaghfirullahu waxay ka dhigan tahay in waqtiyadaada ka mid ah cibaado lagaa rabay oon waajib ahayn dikri ilaahay ood ku mashquuli lahayd aad ka gaabisay waxaad og tihiin acazakum allahu markuu qofku soo xaajo gutee ka soo baxo markaad musqusha ka soo baxdaa mas-uuliga gufraanak ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiistay baad dhihi ilaahu dembi dhaafka aad weydiisanayso waqtiga aad meesha ku jirtay qaladna waa kaa dhici karaa nicmo lagu nicmeeyeyo dee waxaan ilaahay inuu ku soo dhaafiyeyna waa wax hadduu kugu yar istaagaaba adduunyada dhan ay kuu kharaaraan ajashaadana sababi karo adigana shukrigeedii say ahayd aadan u gudanin xasuusteeda waa waxaad leedahay kufraanaka ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiistay khaas kuma aha tawbad iyo istikfaartu dadka dabaqad gaara ee khaas ku tahay ma laha xataa haddii aadan ogeyn wax dembi u hood gashay ilaahay istikfaar inaad weydiisato dembi dhaaf iyo tawbada ku dadaasho waa lagaa doonayaa inta aadame ilaahay abuuray inta aan ognahay waxaa ugu darajo sarreeya nabi maxamed sala allahu calayh waalihi wasalam dembigiisana waaba la dhaafay oo waa la ballan qaaday haddii wax ka dhacaanba innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyafira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa taakhar wax xor iyo wax dambaba waa lagu dhaafay haddana saasay tahay wuxuu ina barayaa uu leeyahay innii astaghfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara boqol jeer baan ilaahay maalin kasta u toobad keenaayo dembi dhaaf weydiistaa halka waxaad ka garanaysaa mujtamaca dabaqaadkiisa kan ugu diin badan ugu cibaada badan ugu khayr badani istikfaar iyo towba waa laga wada doonayaa mawduucaas waya waxaan rabaa inaan wax ka yiraahdo dhowr qodob baan taabanayaa inaan waxoogay ka soo qaada tusaalayaal qur-aanku sidee buu u cabiray ama u tilmaamay tawbada marka labaadna aan tusaalayo ka soo qaado sidee bay sunnada nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam iyada lafteedu tawbada u tilmaantay waxaa saddexada waxaa ka soo qaadi doonaa tawbada xukumkeeda iyo inay tahay wax kasta ood samayso inaadan naxariis ilaahay marnayay dembi dhaaf laga quusan waxaa kaloo wax ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala shuruudda lagaaga baahan yahay markaad doonaysa tawbada in lagaa aqbalo dembigii lagu dhaafo akhiiran insha allahu tacaala waxaan gaari doonaa maxaa kuugu kaalmayn karaya in aad tawbad keento ama tawbada lagu waafajiyo waxyaabaha kugu kaalmayn karaya qur-aanka ma soo koobi karno aayadaha qur-aankii aada bay u badan yihiin mar ilaahay dadku farayaa inay tawbad keenaan
mar ilaahay wuxuu sheegayaa inuu jecel yahay ciddii tawbad keenta. Mar rabbi subxaana wa tacaala tawbada lafteedu u tilmaamayaa shuruudda laga doonayo, mar waxaa la dhiirigelinayaa tawbadu say waasic u tahay naxariista oo dunuubta oo dhan loo dhaafo. Siyaabo kala duwan baa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa meelo badan oo kala duwan ugu tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allaahi tawbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi-aatikum. War dadkan ilaahay rumeeyey ee iimaanka leh, ee aakhara rumaysan, ee rasuulka rumaysan, ee xisaabta rumaysan, ee qabrigii iyo janniya naarta rumaysanow, dadkiinan rumaysan in acmaasha la isu qorayo aakharana la isxisaabin doono, dadkiinan rumaysan in janniya naari jiraano jannadana taacada ilaahay lagu galo naartana dunuubti iyo macaasi lagu galow, tuubuu ilaallaahi allah u toobadkeena u soo laabta, dembigana ka taga xagga rabbina u soo laabta subxaanahu wa tacaala. Tawbatan nasuuxan, tawbad shardi baa halkaa lagu sheegay, dib aan ka tilmaami doono. Tawbadaadu waa inay daacad tahay oo inaan dankugaad kalena ahayn, ujeeddo kalena aadan ka lahayne, ilaahay ikhlaas ay kaa tahay. Marka ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay watuubuu ilaallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Wardadiyow ilaahay aakhira rumaysanow ilaahay u tawbad keena dhammaantiin, rag iyo dumar, yaryar iyo waayeel, wadaad iyo waran leh, nin fiican iyo nin xun, nin cibaado ku mashquulsanaa iyo nin dembi ka dhacayba, tuubuu ilaallaahi jamiican, dadka lama kala reebin. Saas darteed qof isagu dhihi kara dadka tawbada laga doonaya aniga kuma jiro, darajada waan dhaafay ma jiro. Haddiise qof uu saa yiraahdo, sida hadduu qof yiraahdo haddii aadan jahli iyo aqoon darro loogu cudur daarin, nin ilaahay xariga ka furtay wey. watuubuu ilaallaahi jamiican, dhammaantiin ilaahay u toobad keena. Qodadka lala hadlayo dadkoo dhan maaha marka, ayuha almu'minuuna, intiina iimaanka leh islaamnimadu ku jirta oo nimaan aakhariya ilaahba rumaysnayn, horta inuu soo islaamaa laga hadlaaye, waxaan laga toobad keenaya aayaddani waa dunuubta bacda shirkiga ah. lacallakum tuflixuun, tawbadaasaad ku liibaanaysaan. Liibaantu waxay aayaddu tilmaantay thamaratu tawba, tawbada miraha laga helay iyo faa'iidadeedu adduun iyo aakhiraba liibaan baa lagu gaaraa. Dembigaa lagu dhaafaa, aakhara jannaa la isku geliyaa, cadaab baa lagaga badbaadaa, adduunyadan ciqaab iyo fitan iyo mixan baa ilaahay kaga badbaadiyaa qofka. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay calaa lisaani bacdi anbiyaaihi, anbiyadii oo qaar ummadahoodii la hadlaysa, wastakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayh ina rabbii raxiimun waduud. Wuxuu qoomkiisii ku leeyahay ilaahay dembi dhaaf weydiista una tawbad keena, waayo rabbigay naxariistiisuna waa waasico, qofkii tawbad keena waa ka aqbalaa say ahayd hadduu la yimaado, waana jecel yahay rabbi in loo tawbad keeno oo addoonkiisa tawbad keenay uu ku jeclaanayaa. Dembigii lagugu nacay markaad tawbad keento isagiina waa lagaa dhaafi, naciina jacayl allah lagugu bedeli subxaana. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu thuma laa tunsaruun. ilaahay u soo laabta, aniibuu ilaa rabbikum, wardadyahu rabbigiin u soo laabta, isagana u hoggaansama intaan ajal iyo geeri iman. Halkaana shardi shuruudda tawbada ka mida lagu sheegayo tawba waxaa la aqbalaa intaan ajal iyo malakumood kugu soo degin. Haddii lagugu soo dego tawbada waqti la xiraa jirta, oo wax kasta haddaad samayso wax laga aqbalaya aan jirin. Iyadana shuruuddan adile intaa ka badan oo faahfaahsan insha allahu tacaala u tegi doonaa. Mar ilaahay wuxuu leeyahay ina allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutatahiriin,
ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena. saa darteed dembiga kaa dhacay haddii aad ka toobad keento dembigiina waa la dhaafi, rabbina waa ku jeclaan subxaanahu wa tacaala. innaga yaa inaga mida oo aan maanta doonaynin in rabbigii jeclaado? yaan rabin dembigiisa in la dhaafo? imisaan dembi gallaa habeen iyo maalin? walidaalika waxaa dembi wax kalabaha fiirinin. afar iyo labaatanka saac intee in le-eg baad qof xamataa? waashan xanteen la isku dartay imtixaanay, ilaa soomaalidu ay yidhaahdeen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. xooluhuna xaabka iyo cawskay daaqaan, dadkuna xanbay daaqaan oo ku nool yihiin, dadku waa xan ku nool. halkaasaynu gaarnay. idinku waxaad xanta aan moodaysaan keliya ma aha, eray yaroo xan ah hebel waa gaaban yahay, maxan weynba. intaas baa ummahaatulmu'miniin qaar ka mid ah hoyooyinkii ummaddan ee xaasaskii nabigeena calayhi salaam baa mid mid ku tiri xasbuka min safiyata annahaa qasiira, safiya way gaaban tahay. nabigu wuxuu ku yidhi eray waxaa tidhi badaha haddii lagu tuuro wada qurmin lahaa. intaa in le-eg markay badaha qurmiso, innagu waxaan samaynay iyo xantaan xamana ka warrabo. waxa ugu yaraad samayso hebel waa qof inaad ku yarta godafarta uu gaaban yahay aad tiraado, intaa keliya. waa madow yahay aad tiraado, waa foolxu yahay aad tiraado, uu tin adag yahay aad tiraado, hadal yar dhaliila rag iyo dumarkay dooni ha noqdaan ee markaad samayso badaha dhan eray qurmin lahaa baa tiri intuu dembi leeyahay. wax ka weyn haddaad sii gasha kaba daranba. saas darteed baa waxaa layna leeyahay ilaahay u toobad keena qabla an yaatiyakum alcadaabu, dembigaasaa laydinka dhaafi, idinkana ilaahay baa idinku jeclaan. waxaa kale ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay mar kale wa innii la ghaffaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtada. ilaahay waanu dhaafaa buu yidhi qofkii toobad keena, ilaahayna rumaysan. halkaana aayaddu waxay ku tilmaantay toobada qofka laga aqbalo waa inuu iimaan iyo islaamnimo leeyahay. waa shardi aan ugu tegi doono shuruudda toobada. camal suubanna sameeyo toobadan hadday daacad tahay lafteeda baa camalka saalixa ka mid ah. kadibna qofku u toosnaado. arrinta haddaba qofka waxaa laga doonayaa ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dembi dhaafayaa ee inaad toobad keenta adiga lagaa doonayaa. mar kale ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alam yaclamuu anna allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih, war dadku miyaanay ogeyn ilaahay addoommada toobada inuu ka aqbalo? hadday u toobad keenaan toobadoodu aqbalay miyaanay ogeyn? maxay dunuubta isugu siinabayaan? mar ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu huwa alkafuuru raxiim. addoommadaydii dembiga galayow naftooda ku xadgudbay dunuub iyo macaasi badan sameeyoo dembi badan la yimidow dembigaagaa badan alla naxariistiisa ha uga quusanina. naxariista ilaahay waa waasaco, dembigaagu intuu dooniba ha la ekaadee ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. inna huwa alkafuuru raxiim waa mid dembi dhaaf badan naxariisna badan. halkaa waxaa lagu tusayaa dembi weyn baad gashay, mid badan baad gashay, waad ku noqnoqotay, ilaahay kuu dhaafi maayo marnaba ha soo dhigan. dembi kasta ilaahay waa dhaafaa intuu dooni ha la ekaadee, laakiin mid walba sidii loo dhaafi lahaa ee ilaahay kaaga dhaafi lahaa, kaaga cafin lahaa, dariiqeeda ilaad martun baa lagaa doonayaa. sunnada nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam ee kala duwan ee ku soo aroortay lafteeda ma soo koobi karo, laakiin iyadana tobaneeyada aayadood tobaneeyo xadiid aan ka sheego xasaba maqaamka aan joogno. nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid ibni cabaas laga wariyo bukhaari iyo muslim soo saareen, bini aadamka adduunyada iyo towbadu labadaba ka sheekeeyey. wuxuu yidhi low kaana libni aadama waadiya min dahamin la axaba an yakuuna lahu waadiyaani,
haddii webi qulqulaya oo dahaba qofka la siin lahaa webigaas socda ee dahabka keligaabaa leh maalinkaa unbuu fikir bilaabi lahaa mid labaad yaa kuugu dara webi labaad dayday unbuu geli lahaa walan yamla'a faahu ila turaab hunguriga aadamaha inuuba dhinto ciidka ciiddaba la dhigo maahane wax maal iyo adduunyo oo deeqda lama arko weli ma aragteen qof yidhahda adduunyaan waan ka dhargay bas wey soomaalida waxay dhihi jireen geel jiri markuu furin helo buu furin labaad doonaa daydaya marka hore mid buu leeyahay yaa hela tii markuu helo mid labaad waxaa kaloo soomaalida dhihi jireen nin baa ilaahay baryay oo yidhi ilaahu jawaan lacagaysi rig waa loo soo tuuray bay yidhahdeen uu fiiriyey ilaahu shilinkii lagu xamaali lahaana igu darbin marka bini-aadamka xoola jacaylku meel ma leh xooluhu ay ku dhammaadaan carabtana waxay yidhahdaan man zaada dirhaman zaada haman maalinkii shilin kuu kordho fikir iyo walwal iyo walbahaar iyo maxaad ku samaysaa xageed geysaa mashruuceed geysaa baa ku dhiman caawa nabad baad iska tahay haddii caawa markaad gurigaaga sii gelayso 10,000 oo ranin lagu siiyo caawa seexan mayst dhibka ugu koobaad ay kuu geysato labada uu seexan mayst ama saddexba ciddii ku siisay waad marka fikiri muxuu ahaa lacagtan talo uma saxba madan kale uu kaleeyahay ama la daba socdaa amuu dembi qoorta kuu geliyaa walwal bay nafta kaaga qaadi mar labaadna waad fikiriyo ama tuu kuu timaadaayo caawa lagaa dhacaa ama lagaa jeebsiibaana hadda gaar ahaan iska abuura rag la deganaa tahay caawa dhan waardiyadaa nafta kaa qaadi mid saddexaad baa kaaga darano waxaad ku samayn lahayd mashruuceed gelisaa dukaankeed gelisaa xaggeed location wax kaga furtaa caawa dhanba mar kowday ku soo gashay hurdala'aan iyo walwal bay ku dhigtay wixii ka sii dambeeyana haddii tobankaa markaad hesho suuqii baad geli wallaahi tobankale haddii lagu daro way fiicnaan lahayd baad ka bilaabi xadiidka annaga wuxuu ku gabagabeeyey wayatuubu allaahu calaa man taab qofkii toobad keenana ilaahay waa ka aqbalaa abwaabta toobadu waa furanta wuxuu imaamu nasaa'i ibni maajah tirmidi ibni maajah ka wariyeen xadiid anas radia allahu canhu waardaahu oo saxiixa xasana wuxuu yidhi kullu ibni aadama khataa bini aadamkoo dhan way gifan way qaldamaan wakhayru lkhaaa'iina atawaabuun intaa qaldamaysa waxaa ugu fiican dadka soo noqda oo rabbi u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista haddaba waynu wada dambaabi ilaa man casamahu allah laakiin waxaa inoogu fiican qofka inoogu toobad keen badan erayga khataa calaa wasni facaal waa siiqatu lmubaalaqa yidhaahdaan waa daf waa gaf badan yahay dembi badanna uu geli adiga intaad noolayd ee aad qaan gaartay kaan ka soo qaadna inaad 30 jirto 15 sanood qaangaar ahayd imise dembi baad gashaad u malayn yaa tirin kara ilaahay unbay u xisaabantay subxaana wa tacaala intaad dunuubtii aad gashay haddaad 86 jir gaartay ka waran oo dembigaaga maalinkaad qaan gaartay ilaa maalinkaad 80 gaartay la isku tiriyo qaladyo fara badan baad geli soo ma kullu ibni aadama khataa ibni aadan kastaba waa gaf badan yahay laakiin maxaa lagu kala fiican yahay laguma kala fiicna inaan la gefin waxaa lagu kala fiican yahay in la toobad keeno wakhayru lkhaaa'iina atawaabuun waxaa xadiid ibnu mascuud laga wariyey oo ibnu maajah iyo keyrka ay warinayaan si kastaba u dambaab attaa'ibu min adambi kaman laa damba lah nin dembi uu galay ka toobad keenay qofaan dambaabin buu la mid yahay dembigii mar haddii laga dhaafo oo toobadii sideedii aada ula timaado dembigii waa laga dhaqayaa qofaan dambaabin baad la mid tahay xalay dhalay ah dembi la gala kufri baa ugu weyn iyo gaalnimo gaalnimada qofkii ka soo noqdee toobad keenay ashahaate islaama wixii horeoo dhan xalay dhalay sowma waxaa laga helaa waxaad samaysayba xalay dhalay inaad ka noqoto towbaa lagu helaa attaa'ibu min addambi qofkii dembi ka toobad keenaay kaman laa damba lah qof aan weligii dambaabin buu la mid yahay dembi aad ka toobad keento toobada laga aqbalay dib lagugu qabsan maayo diiwaankaagana dib loogu soo celin maaye intaa wixii ka dambeeyuun dembiga iska ilaali waxaa kaloo ka sugan xadiid cimraan ibn xuseyn nabiga uu ka warinaya sala allahu calayh waalihi wasalam oo imaam muslim fii saxiixihi ku soo saaraya wuxuu leeyahay gabadh baa zinaysatay
صحابتي كمدة نبي أور بي قادي نبي جاي أتمنى عليه الصلاة والسلام رسول كلاه يو دم بيبان قلاء إيقا ظاهري بيتري وحد يقول أور كيبا ليري حصو ومشو مركا يومشي بيتمد وحال يرينا علمه وكم مار بيو هل عليو ولا سوء عليي ولا رجميي صلاة جنازة نبي كتو كني حديثك والله بالروايه منا حديث عمران بن حسين منا حديث كبريدة بن الحصيب عمران بن حسين وحوله الصحابة قارب أكو رسول كلاه يو أتصلي عليها وقد زنت ناقتن جوجل نافتن بياد كنت كري الدم بيجي أنت على شيء نو عليه السلام حكول ورهاده وحي توبة كانت توبة لو قسمت على 70 من أهل المدينة لوسعتهم توبة كانت تضبات غير مدينة هذه الله قيبي ويكون في الآن لهيت صدرت المرة دي التوبة كانت النبي قاد وحوقه أماني إن التوبة كانت ورب سبحانه وتعالى أصول لعبتي رواية كلا وحيلة ذهي لقد تابت توبة لو تابها صاحب مكس لقبلت وحي التوبة كانت التوبة هدي التوبة كان لها عن شرقاده لقى أقبل لها زينة عن شرقاتك كو كدب ببدن خطروا عن شرط الله قاضي إسلام على أن يرمي الكهيسة مد كوبا عانا إيبسان إيسو بيل كذب عن إيسانين من الشيء بيضا عيرسان إيسان عليا نقول ديدان العقد كقاضي إيسان وحاسو رنبا لغاها الليا ظلمي يدع بدن باشر انت تاسو بني آدم وعن شور حوك كغصو قاضي حولو هذي حق دركو سو قاضي تاني دبقي قشي وإزيادي يا ربي قد بني آدم ما ظلمين كان لكن بني آدم ظلمي جيوي كاسوا كسي خطر سين سان كدون وحكسوا أنا وكان النبي عسى حديث مسلم ورينا يوم من حديث أنس رضي الله عنه وأرضاه وحير الله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب من أحدكم آخر كحديثك إلهي وحقه فرح بذنيه أدون كي سمرك التوبة كانوا ننجنف جاديث وصار راسه هذه بيه للبه جويو إلا إسقاط السعدة والنفك كلمي صهيدي بيهنا كلمي ما شو بيه ماله ضد ماله وحلا عنا ماله مال علا يكلم تي ودي دي وواي وحو يقينيه وهو بصدي إنه دماني وحو هذا تن مال الله بحصد ماله هاي بالجد كهوست يسون ملك موت كهكوي ما ده هاس كاون إسكا قال قالوا رجيم ماله دوا كقوستي وسح ذي مركو توصي وهاشي وكرت عن أركي وبيه الرجل كساري فرحت بويس قرن واي مركزه يا اللهم أنت عبدي وأنا ربك إلهي وأرنا دون كيبات أن إلهي أجيبنا وحور ربينو يرى هذا إلهي ورب كيبات هاي أرنا دون كيبنا وإس دب مري مرك فرحت دي بو بمل وتشوق قرن واي قفك فرحت دا وفرحي وحا كبدا فرحت إلهي وكفر حيا مركه وتوبت كانت إن الله يحب التوابين ذي هل كاسو إلهي كفر حيا وقالوا تشعلانا يا ولو سرد وين يا ربي أكتي ساعات بلوقتش عليه وحكى الله نبي كسوان عليه الصلاة والسلام حديث مسلم ورينا يوم من حديث أبي موسى الأشعري إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل إلهي ما أنت جعنتي سوء في ذي يا سدتك هبين كيدا بابي بل اسبدل كما أنت انتي وان سمان ويتوبت كان رسوك أقبله هبين كينا قعبيه سوء فيديا سوء كوا مالنتي دنبابي توبة هذا واقبله هل كان وحاله تسيا هبين إيا مالن با توبة هذا والله أقبله قف كستو دنبي قاله ساعت كستو توبة كانتو ماشاني حفيز شركة ذي أديد معها دكان قف فرن معها وحرن يهي وقتك شقضة والله قرر وحي ما أنت فصحي سبتي يويك سبتي أحد ويكن ليوهي حلي فيرش الله قبنا يمانت بابلي هولي ديوي مالها ولا هردا مالها هبين يمالين با ساعدد شوكتو هدات سق دح اسركتو او انت الحسوسه انت دم بابتي الهي ودم بدافك توا لا تمادو البابد وافريه هبينك ولا اقبلها مالنتنا ولا اقبلها وقتي جو ان مالها انت حالها قاركود لغاريو
waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis abi hureyre laga wariyey imaam muslim saxiixiisa ku soo saaray wuxuu leeyahay adnaba cabdun danban qof bini aadam ah addoommadaydaa ka midaa dambaabay markaasuu wuxuu yidhi ilaahu dembigaygii dhaaf baan kuu toobad keenay ilaah baa wuxuu odhanayaa addoonkaygu waa dambaabay kadib wuxuu aqoonsado ogaaday inuu jiro rabbi ama u qabsanaya ama ka dhaafi kara waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay uu ku noqday dembigii ama mid kale uu ku dhacay maalinkii dambe uu ilaah wii dembi dhaaf haddana wuxuu yidhi rabbi addoonkaygii waa dambaabay kadibna wuxuu aqoonsaday inuu jiro rabbi ama u qabsanaya ama u dhaafaya waan u dembi dhaafay mar saddexaad mar afraad marka dambe ilaahay wuxuu leeyahay waxaa doonta samee waan kugu dembi dhaafayaa ana mar kasta u toobad keento waan kugu dhaafayaa marka toobadayaanay kaa hor istaagin shalay baan toobad keenay maantaan toobad keenay darad baan toobad keenay debaashii dembigiiba igu batay looma daaya toobada haddiiba nebi maxamed maalintii boqol jeer toobad keenayo adiga maalintii subaxii iyo bal galabkii uun haddaad kari weyday habeenkii markaad sii seexanayso uun bal toobada cusboonaysiiyo hal mar halkii nebi maxamed boqolka jeer ahaa adigu bal hal mar isku day boqolkiiba hal uun inaad kala timaado waxaa kaloo nabigeena ka socon salaam oy bukhaari iyo muslim wariyeen dunuubta waaweyn oo fara badan xataa ilaahay dembigeeda waa dhaafaa waxay ka sheekeeyeen wuxuu ka sheekeeyey nabigu nin reer bani israa'iil ah sagaal iyo sagaashan nafood oo macsuum oo xaaraam uu dilay sagaal iyo sagaashan qof buu xaq darro ku dilay markii dambe wuxuu yihi aakhar yar xasuustay wuxuu yidhi bal wadaadada ii geeya dembigaan galay dembi yar ma ahane hala ii geeyo nimaan ahalkeedii ahayn buu ka soo hordhaca ku soo horreeyey inta nusuustu sheegtay oo maalinkii suufi diin ka fatwooday naftiis diintiina khalad buu ka khalad sheegay naftiisiina waa galaaftay mid meelaha iska cibaadaysanayo duub weyn uun diin aqoon laakiin dadku duubweynankiisii iyo cibaadadiisiina wax garanaya ay moodayeen baa loo geeyey wuxuu yihi warnii uu sagaal iyo sagaashan baan dilay inaan towbad keenana waan rabaaye ka waran kaasuu yihi laa ilaah ilaahay waxba kaa aqbali maayo waxba kaa aqbali maayo yihi ilaahay ma saasaa ahaa boqol ku dheh wuri isagii buu ku daray waa ka soo tegey wuxuu yidhi waraadhe war nin kale ila raadiya nin caalimaa loo keenay wuxuu yidhi war inaan towbad keenaan rabaaye albaab miyay furaye markaasuu yihi waraadhe albaabada towbada ilaahay cidi kaama xayiri karto waa kaa aqbalayaa waxbaanse kugula talin meeshan dilka iyo dhiigga iyo aad ku baratay isaga tag ilaahay dartii uga tago meel heblo baa dad fiican degan yahaye oro dadkaa ku biiro la cibaadayso ninkii warkii wax ka gartay waa soo dhaqaaqay bartamaha markuu marayo baa malakubood u yimid waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo towbadiisi inaan la aqbalin waxaan ku garan magaaladii laguma simiraysa uma aragtay sakaraadkii isagoo jidka socdu u qabtay xaggii u socday buu waxoogay u yara turunturooda u dhacay laba malaa'ig baa isugu timid qoladii naartu ninkii intaasoo nafoo dilay meeshuu u socdayna aan gaarin markan towbadiisii weli aqbal meehe annagaa qaadanaynay yidhaahdeen qoladii jannaduna waxay yidhaahdeen may ninkan waa towbad keenay dalkiina waa ka soo tegey intaa uu soo hijroonayana camal saalixay ahayd ninkan annagaa leh inaan qaadanno ilaahay malag buu u soo diray kala xukuma waxaa la yidhi garnaqsigii labada magaalo ha la mitiriyo tuu dhow yahay ha qaadato tuu ka yimidna dembigii wey oo malaa'igta naarta xaggaa ka socota tuu u socdana meeshii towbada weeyo malaa'igtii jannadaa ka socota waa la mitiriyey tuu u socday buu taaka u dhowaaday jannadaa la geeyey towbadii baa laga aqbalay sidaas waxaad garanaysaa dembigu intuu la-eg yahay hal qadiyadna xadiidka waa inoo faa'iideeyeyo asbaabta towbada kugu kaalmaynaysa waxaa ka mid a meeshii xumaanta aad ku baratay iyo asxaabtii xumayd inaad ka tagto dad fiican iyo meel cusub aad tagto meel cusub haddaad tagtana de magacaaga xataa waad bedeli kartaa dhaqankaaga waad bedeli kartaa dabeecaddaadana waad bedeli kartaa sidii dhagoolo oo kaleeto waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam
xadiid anas laga wariyo imaamu tirmidi soo saaray oo uu leeyahay yabna aadam innaka maa dacawtani warajawtani gafartu laka walaa ubaali, inta aad ibaryayso aad ka rajo qabtay inaan kuu dhaafayo waa kuu dembi dhaafayaa. Tiradooda iyo nooca dembigu yahay waxaan dan ka leeyahayna lama arko. Riwaayada waxaa kaloo ka mid a walow balagat dunuubuka canaana samaa, dembigaagu dhulka iyo daruuraha hadduu isqabto waa kuu dhaafi. Riwaayo kale waxay leedahay wain kaanat dunuubuka mila zabadi lbaxri, baddaa abuurka caday kicinayso dunida inta biyo ku yaalla, abuurka cadee kacayoo la uruuriyey dembigaaga hadduu leeha kaada xataa haddaa tawba fiican la timaada waa kuu dhaafaya. Afar iyo labaatankii saacna albaabadeedu waa furan yihiin. Niman ilaahay khayr waafajin unbaa ka qadi gelee khayr waafajiye taasoo kale kama qado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qaybtaasi, mid waa adiga tawbada albaabadu furanta, midna waa adiga iyo addoommada ilaahay. Wixii wadaadka duubka weyneen diin aqoonin dilay ha ku dhicin, addoommada ilaahay iyo naxariistiisa lama kala xiro. Dembiga weynankiisa waa laga sheekeeyaa, laakiin marna yaynan ku gelin hebel ilaahay u dembi dhaafi maayo iyo qof dembigaas ilaahay dhaafi maayo marna yaanay ku gelin, dadkana ha ku dhihin. Waxaa laga yaabaa haddii ay waxoogay mararka qaarkood qiiradu kaa badato meel aan loo baahnayn inay kaa tuurto, oo dadka intaasoo dembi a galay see ilaahay ugu dhaafiyeenay ku gelin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid imaamu muslim wariyey oo jundub uu ka wariyey, laba nin baa ama walaalaha ama qaraabaha, ninna nin cibaado badan buu ahaay oo khayr badan, ninna muslimka ha ahaadee wuu dembi badnaa, kani waa waaniyaa war hebelow kadda, war walaalow kadda, war hebelow kadda, maalin kastuu waaniyaa waa kari waaye. Maalinkii dambu wuxuu sameeyey dembi uu aad ula yaabay weynankiisii oo ka dhaxay, meel uu joogubu isgaran waaye. Markaas wuxuu yidhi kan ilaah baan ku dhaartay, kuma doo dembi dhaafi maaha, kari ku doo dembi dhaafayo maaha. Ilaah runtii buu ka carooday, wuxuu yidhi man dalladii yataalla calaya alla akfira lifulaan, ninka ani igu dhaaranayo hebel uma dhaafi kara le waayo, badda isaga maxaa geliyey anu inaan addoonka u dhaafay inaanan u dhaafin isaga hawshaa maxaa geliyey, hawlu taalamiya. Waxaan idin sheegayaa hebelna waan u dembi dhaafay, adna camalkaagii baddaan ku daray, baabaan lagu ogolayn baad gashay, aniga adiga iska daa. Nabi maxamed baa lagu canaantay sallallahu calayhi wa alihi wasallam markii yowmu uxud wejigana laga dakhray idigna laga jebiyey buu eray yidhi. See xaalkoodu noqonayaa buu yidhi qolo, kasaruu shajuu wajha nabiyihim wa kasaruu rabaaciyatah, qolo nabigoodii madaxana ka dakhray idigna ka jebiyey, kuwa seebay noqonayaan buu xaalkooda loogu dhaafayaa. Ogowaada qof kasta oo wax la yeelo nebi maxamed oo weji laga dakhray dembi gaadha maa jira, iligna laga jebiyey. Inteenan haddii layna laayo nebi maxamed dakhar lagu dhuftay ma gaarto, boqolkiiba halna kama gaarto. Markaasaa ilaahay aayad la hadlo, waxa la yihi laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibuhum fainahum daalimuun. Laysa laka min alamri, arrinta towbad in la aqbaliyo inaan la aqbalin kuma lihid shayin, waxba kuma lihid adigu, baabkaa baabaad wax ku leedahay malaha, hawl adiga kuu taallana maaha. Aw yucadibahum, ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa ama uu ka towad aqbalayaa, hadduu cadaaban iyagaa dulmigaa kasbaday, hadduu rabana uu ka towad aqbalayaa. Walidaalika dadkii sidaa la yidhi ee uxud sidaa sameeyey boqolkiiba sagaashan dib bay ka islaameen. Xataa ciidanka ninkii watay ee abuu sufyaan ahaa waa kii ragga saxaabadaha ka mid noqday markii dambe. Khaalid ibn Waliidkii ciidanka dhabar jabiyey maalintaas waa kii soo islaamay intaa islaamku u dagaalamay. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim, ilaahay hadduu doono ka towbad aqbali, aw yucadibahum, hadduu doonan isagaa cadaabi, laakiin adigu laysa laka min alamri shayun, arrintaas ka hadalkeeda ka maamulkeeda waxa laga samayn shaqo kuma lihid. Haddii nabi maxamed saa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga adiga xaggeen joognaa? Waatay soomaalidu dhihi jireen weysha gowrac dibigu ha ku quusqaate, marba weysha haddii la gowracay xilli abaara dibi inaan isagana la daynaynin waa yaqaan.
nin walaa u shaadiya dhagtaadaa kuu macallina. Addoommada ilaahay naxariista waa la tusaa, taqniid laguma sameeyo. Nabigeena calayhi salaam maalin maalmaha ka mid a baa uu saxaabadu wacdiyey, wuxuu yidhi kusoo halkiis ku soo ururiyey, low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kahiiran. Haddaad og tihiin cadaabka ilaahay intaan ogahay, in badanna waa ooyi lahaydeen, wax yarna waa qosi lahaydeen. Saxaabadii baa aada murugo ugu beertay. Jibriil baa u yimid, waxyi baa ku soo degay, waxaa la yidhi yaa muxammadu lima tuqannitu cibaadii fii raxmati, addoommadayda maxaad naxariisteeda uga quusinaysaa? Kadibuu nabigu isugu yeera dadka wuxuu yidhi saddiduu waqaaribu, toosnaada waxaad awoodaanna acmaasha sameeya. Sidaa darteed xataa targhiibka iyo tarhiibka marka laga hadlayo, dadka naxariista albaabadeeda in laga xiro lama ogola. Abaabta toobad ee waasacay ka mid tahay tawbadu. Intaasoo aayad iyo xadiid markaad maqasheen, qof kastoo dembi galabay waajib ku tahay, xilli kasta, goob kasta, zaman kasta, nooc kastoo aad tahay, mar kasta oo dembi gasho inaad tawbo iyo ilaahay u soo noqoto, oo ilaahay dembi dhaaf weydiisato, oo dariiqeeda martaay, waajib diinoo ku saaran way. Midii aan sheegaynay haddana, dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, haddii ay kugu dhalato ilaahay kuba dhaafi maayo. Shaydaanku wuxuu sameeyaay laba labadaba waa isku dayaa shaydaanku. Marka hore dembiga inuu ku geliyuu isku day, laba mid bay noqon, inuu ku guulaysto kugu riya dembigii iyo inuu ku guulaysan waayo. Hadduu ku guulaysan waayo dembigii, wuxuu leeyahay ninkan xaggaa u riixi weydaye, xaggaa uu isu nabaya u riixi. Wuxuu dhihi moogtay adiga wax dembiya maadan samayn, ilaahay baa ku doortay, awliye allah tahay, halkaasuu ku marinba. Markuu dembiga kuu kari waayo wey, dembiga haddaad ugu dhacdo haddana inaadan towbad keenin buu ku dadaali, dagaal buu kula geli towbada. Dagaalka waxaa ka mid a inuu ku yidhaahdo sawfa sawfa sawfa, waa towbad keeni doontaa, waa towbad keeni doontaa. Weli dhalinyaraa tahay, nin yar baa tahay, waa markaad yar weynaatiyo waa towbad keeni doontaa. Dib buu kuu dhigi, wuxuu rajaynayaa isagoo ku dib kuu riixaya ajashu inay kadis kugu timaado, saasuu rajo ka qabaa. Mararka qaarkoodna wuxuu ku leeyahay adigaa bismillah, dembigaad gashay weligaaba ilaahay kuu dhaafi maayo. Dembigan la dhaafi maaye wixii dan ay kula gudboon ay kala qabsaniyo, dembigaa la dhaafi maaye. Naxariista albaabadeedu kaa xiro uu ku quusin, taa yeena dhicin. Taa hadday dhacdo lafteedaa dembi ka weyna dembigii kalead gashay, dembigii kalead gashay inaad naxariista ka quusataabaa ka sii weyn dembi. Nabigeena ilaahay subxana watacala qur-aanka waa keen soo marnay, yidhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, dadka dembiga badan sameeyeyow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista ilaahay ha ka quusanina. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan ilaahay waa dhaafaa, maxaad uga quusan marka? Nabigeena calayhi salaam waxaa ka sugan xadiid imaamu axmed ibni xibaan iyo xaakim min xadiidi fadaalata bni cubaydi ka wariyeen, buu wuxuu leeyahay thalaathatu laa tas'al canhu, saddex dembigay ilaahay agtiisa ka galeen haba iweydiinsu weydiin maba lahaba, weynankiisu isweydiinba ma laha. Maxaa ka mid ahaa? Walqanuutu min raxmat illaah, naxariista ilahay qofku inuu ka quusto dembiguu galay weynankiisa, dembi isweydiin mudan maba ahaba intuu leegyahay. Xadiid kale waxa uu ku leeyahy nabi ibnu cabaas laga warinayo bazaar iyo keyrkii soo saareen oo ka sugan, alkabaa'iru dunuubta waaweyn, ashirku billaahi waliyaasu min rawxi illaahi walqanuutu min raxmati illaahi, ilaahay ood ilaah kale la caabuda waxaa lagu xijisiiyey naxariista ilaahay ood ka quusato, lagu dembi dhaafi maaya aad istiraahdo, oo lagu naxariisan maaya aad istiraahdo, baaba zina iyo sariqa iyo khamri la cabiba ka dembi weynba. Marka shaydaanku markuu kan iskabadaa ku leeyahay, mid ka weyn buu kugu sii ridayaa oo bala kasii daran buu kuu qoolayaa. Saas darteed towbada in lagu dadaalo, marnabana aan laga quusanin, dembi kastood gashana aada ogaato inaad leedahay rabbi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, haddii aad towbada siday ahayd adigu ula timaado. Towbadu shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxaan leenahay qofku waa inuu muslim yahay, qofku inuu muslim yahay baa laga doonayaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار نقال نما كرنتي توبة مرها ولذلك صادرت إننا إله أدن بالنف مرده كرنه قف قدو قال نما كرنتو إله أدن بالنف لمرده كرنه استقبى الله ما أقبلين هذه قناة لقى أقبل معي نبي محمد بقى لقديد عليه الصلاة والسلام أذيركي وإنت الدفاع شري يهو يدي إنه يدب دافع ويديه ولما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى حتى قرابة هديين قال إله دم بدافع لما ذكر إله سبحانه وتعالى وحكى له ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه قفك رئيس الدين أنت إسلام كهين وحبب إلهي كأقبل ماي لا توبة ولا صلاة ولا عمل صالح إله قال لماذا وكتوبت كيرو دين تسوق قالوا توبة الله ما أقبله شرط قال الله بعدي وإلهي درتي نيكاته والتوبة أنا أفك باركي ساهين وإن قلبك كسوق قوده وإن إلهي مركا وتوبت كينيسو أستغفر الله الله ذهي أي داعات كاتهاي سيدا عدو تري أي كاته إلهي سبحانه وتعالى وحن صومر رينو يري يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا داعات وإخلاصة عبادات كي توبوا كمتاي عبادات كنا وحالا ينفري ولا يري وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين توبة قار وحاجرة استغفار وحاجرته يذا اللفت هذا إن لغت توبة كان أوباها تصالح إنك سير ملك قف وحوله قف بالربان وحنته وحول إلهي أن نقطع فيه إبروا صحيح صح أو وحضرك استغفار دبي الله وافتتاح يا الله وفرفرنا استغفارتي دبي بدك قاريسة هذا استغفار دع عدمها إلهي أن نقطع فيه دبي ويا هذا التحي رنت عتاي ما كشوكت والله إني هو وحي الله قرن ماينه إلهي أنا قد نافه بدبو قليا ساسو قال ساس درتت توبادو وإن خالص لله داعات كاتا وإن إرى يفاضد استوصيصا إن أهين وإن أين أهين حلقبسي استغفارتو وإن أهين حلقبسي كونو قنن أهو حبكا عليني دنبقي أم رئيس يوحي لامتكا وحكا لو شروطة كميدة دنبقات كتوبت كينيسو ورتنا فراك لب حدوي هذا قيل أيه هذا ترى والله إني أوقاتك واحد هاي وأن كتبت كنا يا أستغفر الله أستغفر الله كسي توبته تاس توبة ما هذه دم بيجي وان وضع ما يوان توبة كنا واقر الله دم بيجي وين أتشوش وين هلك كجهرته مركزة توبة وكفران تهايو إلى كتبت كنا وتوبة إلى الله تاب معنى ذو حوي وكسر نقضيه دم بيجي ولذلك علماء ذو حيل هذا لا إصرار مع لا توبة مع الإصرار من دبجي كسر نجن وأن توبتك أنا ملها دكان بان ليه هاي سيجار كان كجدا لعكتي سيجار كان كجدا وأن كتبت كني وأن استافين دكان كان وسيا لا وقصي جدا يا إذا لفت هذا إن استغفار الله يكوي دي سبحان واستهزاء وعيار وعي لعكتي ناس استاف سوات شوي لكن توبة معها لعكتي استافين إيش هذا سؤالها سؤال روسا نحن وصفر كنت نشوفن لعكتا حكان كوب بحياة بارشين الدكان كورا مكا تلاده وحوة يتالى بلا يكون عليه مكا الدم بيجي لقنا وان كلسي اتشرا إن عن كتوبات كانان وان ربا إن عن السيد دينا وادونا إياه بيركا تشعلي حيدا تشعلي لما أقلا الإقلاع عن المعصية الدم بيجي وانات فرح كالبحدا شرط أفراد وحان ليه كرنا وانات قراتا إلهي الدم بيناتك الشيء وذنوب تعذوكته إله وان دم بابي دم بقى عايشة قصة تلفك مركو لها اللي هل عايشة وركايا وركاسا يسو قاري هدية بري تهي إلهي باكو بري يري دونا وإن كنت الممت ذنبا ذنب هدية كرنا عضو إلهي التوبت كان محايا لي فإن العبد إذا اعترف بذنب ثم تاب تاب الله عليه أضمك هذا الدنب قرته كذبنا إلهي الدنب لا فويديسته إلهي واقع أقبل إياه
haddii aad doonaysay dambigan tawbadiisii in laga aqbalo waa inaad qirato inaad dambaabtid. ducadii sayidul istighfaar ee ugu fadli badnayd, duca ilaahay dambi dhaaf lagu weydiistana, xadiidka shadaad ibni awsin ee bukhaariya warinayeen waxaa ka mid ahaa inagu calayhi salaam uu yidhi qofka marka la ducaysanayo, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidambi faqfir lii fainahu laa yaqfiru dunuuba ilaa ant. ilaahu waxaan kuugu soo noqdoon kuu qirayaa nicmadaadii nicmaysay, waxaa kaloon qirayaa dembigaygiina waa qiranayaa. ilaahu wii dembi dhaaf waa ducada ugu fadli badan ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto. dembiga inaad qirataa la rabaa, laakiin haddaad madaxa weli biyaha dhulka ciidda ka ceshanayso ood weli yar diidantaa ilaahay dembi inaad ka gashay weli ismaada dhiibin. walidaalika aadina tiri waanibu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, isu dhiiba gacmaha inaad taagtaa la rabaa oo tira rabbi waan dambaabay. laguma laha masaajid kale isagoo fagaaro ka dheh, laakiin cillaad joogtaa saqdha xabiin baa lagu jiraa adiga rabbigaa keliya wey subxana watacala. rabbina wax walba waa ogyah, maxaad ka madax adaygiya uu xoogay madaxaad ciidda ka ceshan maxay tahay? ilaahu wii dembi dhaafinaa tira, ilaahu dembi baan kaa gala waan qaldamay, ilaahu wii dembi dhaafinaa tira lagaa doonaya. shardiga shanaad waxay yidhaahdaan waa inaad ka shallaysan tahay wixii aad samaysay, qoomamo iyo shallayto nin og dembi inuu galay, inaad jeclaan lahayd qalbigaaga dembiga inaadan gelin, inaad ka qoomamaysa ciddii sabab kugu ahaydoo belada maxaa qoorta kuu geliyay aad tiraahdo. laakiin haddaad kusii faraxsan tahay si fiican baan yeelay aada leedahay, reer hebel baad qoorta isla gasheene, intaa ku duusheen baad qadha ka taagteen, naa tira astaqfirullah waan tawbad keeni, wallahi si fiican baan u galay, si fiican baan u galay baad sii rumaysan tahay iyo way ku habboonayd sidaa in loo garaaco oon ku samayno. astaqfirullah astaqfirullah astaqfirullah, labadaa isma qaataan. oo ninkii xoolaha uu soo dhacay guriga u joogaan inuu ka tawbad keenana doonaya astaqfirullah, ilaahu naga dhaafle xoolihiina inuu sii haysta rabo oo kaleeto wey waa arki doonaa. saa darteed dembiga in lagu dhaafo haddaad rabtaay waa inaad dib markaa dib isugu noqoto, aad ka shallaydaa, aad ka qoomaysaa waxaan jinni maxaa kugu watay. ragga ka sheekeeya waxay dhahdaan zinadu way aroor macaan tahay, wayna fulitaan xun tahay, marka horena nafiga shaydaan baa kuu qurxin, markii koleelkii ku dhaafana aakharadaadii baad xasuusan, balaa'ee ku qaaday, maxaa waxan igu watay, maxaa ii geystay, markaa iimaankii kaa buubay waa intuu kugu soo dego baa aakharadaadii cadaab lagu soo hordhigi, marka nadamka iyo shallaytada waxan maxaa kugu watay, qoladan jinni maxaa ku raaciyey, qofkan maxaa qoorta kuu geliyey, waxan maxaad u tiri ood ugu hadashay, meeshaa maxaad u tagtay inaad ka shallaydaa la rabaa. nabiga waxaa ka soo xadiis anas iyo ibnu mascuud laga wariyey oo uu ku leeyahay annadamu tawba, shallaytadaas lafteedaa tawbadiya. saa darteedna waa lagaa doonayaa. shardiga lixaad, hadday xuquuq bini aadam ahayd waa inaad xaqii celisaa. xoolihii dadka waan haysan, astaqfirullah astaqfirullah, ilaahay aqbali maay, magaaladaa timid guri dad leehe baad xoog ku haysataa, masaajidka saf koraad fadhida, astaqfirullah astaqfirullah, waxba kama jiro, astaqfirullah ilaahay aqbali maayo. waxaa lagu aqbali horta xaqan bini aadamka dadkii ilaahay u celi, hadday xoolo tahay, hadday dhiig tahay, hadday cirdi tahay, xaqa dadkaad ka gashay cafis weydiiso. nabiga cala waxaa ka sugan xadiid bukhaari wariyey abi hurayra wuxuu yihi man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, qofkii dulmi ka galay qof walaalkii oo muslina, falyataxallalhu minhaa, icafi ha yidhaahdo ha iska xalaaleeyo, isaga saamaxaad ha soo weydiisato. fainahu laysa thama diinaarun walaa dirhamun, shilin iyo maal adduun aakhara ma jiro. haddii kale ama dembigiisaa lagu saari ama xasanaadkaagii baa isaga la siin, xoolihii adduunka inaad ku bixisaa diiday, salaadahaagii iyo soonkaagii baa loo qaadan aakhara, bilaa salaad iyo bilaa soon baad soo bixin. haddiiba intii la qaatay weli safkii ku haystay ay baa fara badan yihiin, salaadiina lagaa dhammaystay, dembigoodaa lagu saari. waa xadiidkii mufliska ee taqiineene, isagana imaamu muslim uu berinaya abi hurayra atadruuna manil muflis ee dheeraaye, ninka caydhe ee saboolka anagu wuxuu waxaa la yidhaahdaa ninka qiyaamada la yimaada buura waaway inuu xasanaad iyo cibaadaada, laakiin dad baa saf soo galay, kan wuu caayay, kan wuu xantay, kan wuu gacan qaaday, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan xool uu ka qaatay, safkii baa dheeraaday. xasanaadkaa marka hore la qaybin, intuu dembiga ka galay in ajira u dhigantaa la siin,
nag ajirkii buurahabaa dhammaan, dadkiina safkii waa taagan yihiin, dembigoodaa la saaray, qadarkii u dhigmay dembigu ka galay. markaas isagoo dembi maluuqan ah keligiibaa naarta lagu tuuri, salaadii xaggay aadeen dad baad siisay. Walidaalika xasan albasri raximahullahu tacaala nin baa u yimid oo yidhi, niyo waadi xamatay, wuxuu maanaa ku xantay, haa niyo ani agteeda qiimaha iskama lihid buu yidhi. waxaad uga jeedaa buu yidhi, qofkaan xantay waa qof aan soonkayga iyo salaadaydii siinaya buu yidhi. haddaan qof xamanaya labadii dhashaan xaman buu yidhi, waayo xasanaadkayga wax qaata labadii dhashay baa ugu xaq leh. laakiin qof kale inaan adiga xasanaadkayga ku siiya maxaan kaaga dhihi, salaadaydii soonkaygaad inaan ku siiya maxaan kaaga dhigi buu yidhi. qiimeyntaleg baa agteeda kale warna dhaaf buu yidhi. maalinkii dambena nin baa u yimid oo sheekadii waa la soo bedelo, xasanow hebel baa ku xamanayay baa la yidhi. hebel baa saa ku yidhi oo saa ku yidhi oo saa ku yidhi. aan su-aal idin weydiiyey, haddaad inta lagu yimi hadda lagu yidhahdo hebel moogtay wuxuu ku yidhi, saasuu ku yidhi oo saasuu ku yidhi saasuu ku yidhi, maxaad helay? ninka warka kuu sheegay nin daacad oo fiican baad u qaadan soo ma? xasan albasri baa nin u yimid, markuu u sheegay ma dhammaysay buu yidhi. haa wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey dadku waa la ysxantaaye, shaydaanku dameer uu soo kiraystoon adii ahayn ma waayey buu. shaydaanku cid warka soo tabisa oo isku kaaya dirta dadku waa la yswada xantaaye oon adii ahayn wuu waayey soo maaha buu yidhi. isaga waan cafiyey, adna aakhara waa lagu haystaa buu. ninka isagoo qadaadku intaa leeg yahay buu iska dhaqaaqay. cumar bn cabdilcaziizna waxaa la yidhi, nin baa saasoo kale war ugu keenay. wuxuu yidhi, niyow dhegayso warkan, ninkii waan u yeeraynaa, waad ku caddayn. kasi maya maya niyo haya kashifin. wuxuu yidhi, dhegayso waxaanaad sheegayso ninkii xumaata ka sheeg weey, waxaa sheegtayna namiima iyo isku dirdir weey. laba mid yeel, in jaakum faasiqun binaba'in baa tahay, faasiq warkeenay baa tahay oo ninka dadka isku dirdira faasiq wey, anasa diradiraa baa tahay, ama ninkii waan keeniya ku cadee, ama hadda cudurdaar bix, ama waan ku xiri. bas raalli ha liga ahaado, bahashaanaa sameeyey halkaasuu ka baxay. ninkaa nin warkiisa maqlay war dambe ma keeni oad u malayn, innaga lacag baa isku siinaya maanta waya. waxaa kaloo nabigeena ka sugan, waxaa kaloo shuruudda ka mid a intaan sakaraadku kugu soo degin inaad toobad keento. haddii sakaraatul mowtku ku qabto tawba male, waa astaqfirullah astaqfirullah, waxba kama jiro. laa ilaaha ila allah, waxba kama jiro. sakaraadka naftu qarqarisada hadday soo gaarto tawba lama aqbalo. ilahi subxana watacaala sooma dhihin, walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayiaati xataa idaa xadara axadahum lmowtu qaala inii tubtu ilaan. malaku mowtku markuu kusoo xaadiro ilahi haddaan toobad keenay, kuwa toobad ilaahay kama aqbalo. nabigeenana waxaa ka sugan xadiid ibnu maaja iyo tirmidi werinaya ibnu cumar inuu yihi, ina allaha yaqbalu tawbat alcabdi maa lam yugarqir, haddayna qarqarisada soo gaarin toobada waa laga aqbalayaa, halka hadday soo gaarta sow ma aha toobo laga aqbali maayo. haddaba su-aal ogow, gaadhiga aad saaran tahay shil buu geli karaa markaaba qarqarada ku gaarsiiya, diyaaraddu waa dhici kartaa, markabku waa quusi karaa, guriga dab baa qabsan kara, adiga wax kastaa kugu dhici kara, jidkaadoo marayaa baabuurku gujin karaa, inada qarqarisadii xataa haleelin baa dhici karta. saa darteed tawbadu intaad bad qabto ku dadaal. shardiga sideed ugu dambeyn soo qaadanayno, dee ninkii aakhiru zamaanka ilaahay gaadhsiiyo, intaanay qoraxdu dhinaca galbeed ka soo bixin tawbada waa la aqbalaya, laakiin qoraxdu mar bay meeshay u dhacday ka soo noqon doontaa. adduunyadu midday sii jiri, gaal iyo muslim la kala yaqaano, cid danboo islaamnimo iyo tawba laga aqbalina ma jiro. walidaalika daabadu markay timaado, dadka wejigay ka calaamadayn, galkaa gafuurkaa bay shaabad kala dhici, kaafirun gaal. haddhow suuqaa la kala gadan, markaasaa isagoo halkaa shaabadii kaafirun kaga qoran tahay baad wax ka iibsan. muslimiinta qaar buu nabigu isweydiinayaano, waryaad wax ka soo gadatay min almukhatamiina, kuwii gafuurka ka toobna ka shaabadaysnaa, ee timbarahi iyo kaga yiilay gaalkaa buu wax ka soo iibsaday. taasaa dhici doonta qiyaamada ka hor. intaanay qoraxdu maqrib ka soo bixin waa la aqbalayaa. yowma yaati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. maalinka aayaadaha iyo mucjizaadka ilaahay qaar ka mida iman doonaan, qof aan rumayn iyo camal saalixa dadka laga aqbali maayo. taas nabigaa fasirayo xadiidka wareera muslim warinaya, waakiil ahaa waa la towbad keeno, man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayh,
qoraxdeena galbeed ka soo bixin ninkii toobad keena Alla waa ka aqbalaya asbaabta waxaan ku soo gabagabeynayaa qofka ugu kaalmayn karta inaad toobad keento aan saddex arrimood baan ka soo qaadayaa waqtiga dheeraaday awgi raalin ahaada arrinta koowaad waxaa kugu kaalmayn kara inaad toobad keento inta nicmo ilaahay ku hasiiyey ee bilaashka lagugu siiyey inaad xasuusato iyo abaalka ay mudanta nicmada markii dadkeena la sheego xoolo iyo guryo indhihiinnu aadaan laakiin wax ka dhow kana qaalisan baa jira guryaha iyo xoolaha adiguna maanta haddii intaasoo guri siisa lagu yidhaahdo aadan siisateen waxaa ka uka indhahaaga iyo dhagahaaga maanta gurigan qaado labada indhood ha lagaala lagaa saaro intee leeg baa dadka yeelleh ha gacanta ha taaga ninka yeeli lahaa guri weyn ha la siiyo xoolo badanna ha la siiyo labada indhoodna ha laga tuuro yaa yeeli lahaa halkaa waxaad ka ogaatay labada indhoodii guryaha iyo daaraha iyo malaayiinta indhaha ka qaalisan warshad samaysan ma leh yaa isqabsaday waa ciyaarayaa ninkaas soo kaxay aan indhaha ka saaray isaga marka waxaan rabaa inaan idiraahdo aan ismaqalla wax yar indhuhu warshad samaysa ma laha meel laga soo gatana ma laha dhakhaatiirta indhahay hadda isbitaalada u furan isbitaalada indhaha u furan hadda kuwii ilaahay ku siiyey unbay ribeer iyo dayactir ku sameeyaan wax kale lama sameeyo dhagihii iyo maqalkii baa la mida xubnahan ilaahay ku siiyey adu arji maadan qoranin xoolo iyo maal iyo lacagna lamaadan bixin suuq lagama helo warshadii ma samayso intaasoo dhan bilaash baa lagugu siiyey allihii intaa ku siiyey abaalkiisu meenaad caasidaa mise waa inaad ku shukrid haddaad taa xasuusato indhihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay lugihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay gacmihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay afkii quruxsanaa iyo hadalkii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay wixii ay mudnayd iyo waxa aad samaysay haddaad xasuusato kala fogaanshahooda wax dhib badan weeye waxaad garanaysaa qaladkaad gashay intuu leeg yahay inaad toobad keentana garab bay kuugu noqon haddaad maal haysato ilaahay baa kuugu deeqay haddaad kursiga jago haysato ilaahay baa cidduu doono siiya cidduu doona ka qaada caqligaaga iyo xasuustaada maskaxda bini aadamku waxaa la yidhi weli wax xawli dheeri la ekeeya dheera xawli dheerarka lama hayo laa dayax gacmeed walaa xabad iyo rasaas la tuuray maskaxda bini aadamka baa ka xawli dheer wax yar baa dhici adoo afartan jira shan jirkaagii wixii dhacay baad sekan ku soo qaban afartan sano soddon iyo shan sano bay ilbiriqsi ku goy wixii dhacay soo qaban walaa kombyuutar ma gaaro kombyuutarka cabaar buu wareegaa soo maha arag maskaxdii kombyuutarka laftiisa samaysay tii samaysay baa ka khatarsan adduunyadan cajiibka ah alla mucjizaad alla ku tusay wey soo maaha kombyuutarkanaad la yaabatihiin iyo adduunkan qalabkaa buubaya ee duulaya ee biyaha quusaya maraakiibta iyo dagxagamyada maskax bini aadan baa samaysay taa samaysay bilaash baa lagugu siiyey adii iyo xoolaha xumaada kala duwanaateena caqliga bilaash baa lagugu siiyey inaad isagii u adeegsata allihii bilaashka kugu siiyey inaad ku caasido adigaaban ogolaadee walilaahi almathalu lacalaa ilmahaagii aad tarbiyaysay ood gurigii seexisay oo isbitaal geysay hadduu markuu saa u soo toosee kaasoo horbaxaba ku caayo hadduu ku caayo miyay ku qabataa haddee taa ilaahay ku samaynaysaa ka badan soomaalidu waxay yidhaahdeen ilmahaagaa dhabarka ku wada hadduu ku qaniino ku qaniino marka dambe waa tuuri saa darteed nicamka ilaahay inaad xasuusato abaalkuu kuu galay aad xasuusato waxa uu kaa mudan yahay aad xasuusataay waxay kugu kaalmayn inaad garato dembigaad gashay intuu leeg yahay dibna u toobad keento waxaa labaad oo kugu kaalmayn adduunyada laguma waaree waa la dhiman inaad xasuusato bal maanta hadday ajal kugu timaadoo dhimata ilaahay maxaad la hortegi adoo intaasoo dembi aleh adoo sitaasoo qalada ku jira
nin baa zino aaday adoo bartanka kaga jira aad kuba dhimataa laga yaaba ama qasri jinaabo xaaraana qaba waa dhici kartaa baabuurkan aad ku sii cararaysaad shil ku geli kartaa imisa iyagoo qayilaya wadnuhu istaagay imisa iyagoo khamri cabsan oo daroogaysan gidaare intay ku dheecaan ku dhintay tiro ma laha waxaan garanayaa nin soomaaliyeed oo siyaasi ahaa baan aqoon jiray isagoon sigaar iyo qaad iyo waxba baran isagoo aad u burburinayaan maalin la kulmay oo sigaarka iyo qaadka aan kala joojinayn aad baan ula hadla waxaan ku dhi wareedhe niyow cimri biliseedna waad joogtaa waxaan maba kala joojinaysid de saacadaha aad bahalka burburinaysaad cunayso baa laga yaabaa ajal inay kugu timaado war niyow ilaahay ka yaaba waxaan iska daa saddex bilood markuu iga sii maqnaa waxaa laygu yidhi isagoo habeenkii oo dhan qayilayay buu subaxii musqusha galay markuu kor fadhiistay naftu ka baxday mar walba way dhici kartaa si kastan aad ku dhimato tan ku dhimatay iska daaya aakhara maxaa kaaga horeeya adoon towbad keenin haddaad dhimato adduunye ka tagtay waxaad macsiya u samaysay kala tagte dembigiina kugu har haddaa haddaba aakhara iyo geerida iyo waxa ka dambeeya xasuusato wax badan bay kugu kaalmaynaa toobad keento arrintaas soo qaaday rabay saddexaad ugu dambaysa waxaa weeye da asxaab wanaagsan inaad raadsato asxaab wanaagsan inaad raadsato asxaabta xuni meel xun bay kaa tuurtaa inta fiicanna meel fiican bay ku geysaa ilaahay qur-aanka saaxiib xun oo ninkiisii dhunsaday iyo saaxiib xun oo ilaahay ninkiisii ka badbaadiyey labadaba aakhara waxay dhihi lahayn baa laynoo sheegay nin xun oo ninkii xumaa duufsaday oo waxa xun baray deris waxaa la diintiiba kuu yeela marna waxay soomaali deriska marna waad ku diintaa marna waad ku dayataa marna waad ka dartaa marka hore war waxaan muxuu ahaa baad leedahay isku jirkii marka dambe waad ku dayaan oo siyarsiyar baad u bilaabi marka dambena adaaba ka dheereen laga bartaaba laga bedi bay noqon xaaladda sidaasaa dad ku dhacday وyوma yacabd الظaalimu عalى yadayhi yaquulu ya laytani اtakhadtu maعa الrasuuli sabiila ya waylata laytani lam أtakhid fulana khaliila laqad أdalanii عan الذikri bacda id jaءani wkana الshayطaanu lilinsaani khaduula ninkaa naarta saaxiib xun baa geeyey kaasoo shallaayo maxaa hebel saaxiib iga dhigay maxaa igu lug daray bala ku dhacday ilaahay diintii buu iga lumiyey cadaab iyo naar buu sababay igu noqday calaacal waxma tarayo haddaad sidaa kuba tagtoy calaacal waxma taro ninna ilaahay intuu ka badbaadiyey laakiin saaxiibkii inuu jiito isku dayey bay kala tageen ninna naar baa la geeyey ninna jannaa la geeyey kii jannada raggii u tegay jannada joogayo waree dhahay warba nin aan saaxiib ahaynoo xaggaa ii jiidi jiray baa jire bal ninkiinuu naar galay kaala ila soo fiiriya qaala qaa'ilu minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainnaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainnaa la madiinuun قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين النار تمركو كو أركي وحيو لي الله كو دارتي هلكاس دي غرشدي غارتي ولي بلا كو دحد ولولا نعمة ربي فضل إلهي النعمة دي سادين هين لكنت من المحضرين انت دي جيدتون بهلكا لا حاضرين لها لكن نعمة إلهي وان كغب بدبادي بلا يدا ان ايغو جيدت نبي وحيو المرء على دين خليله قفكو وحو هايستا حد بو وحا صاحبكيه anu tuugtaan saaxiib lahay tuugna miihi socon mayso tuugtaan saaxiib lahay tuugtaan la qaraabtaa tuugna miihi wax maxaada ma soconayso saa darteed ninka waxaa la yidhaahdaa isaga markaa rabtay wuxuu yeenaad ogaato dadku la socdaa la eegaa asxaabta xuni debi xun bay ku gelin laakiin asxaab fiican iyo dad khayr badan haddii aad raadsataay meel fiican bay ku geyn towbadana way kugu kaalmayn sidii ninkii aan soo marnay la yidhi boqolka intuu dilay isaga tag dadkan xunxunaad barata e qaryadaa fiican iyo dadkaa fiicanaad iyaga rufqiya asxaab ka dhigo taasaa insha allahu tacala ku dhaafayaa warka waa dheereeyey intaasaan kusoo gabagabaynayaa wasala allahu cala nabiyina muxamed subxaanaka allahu bixamdik ashhadu an la ilaha illa anta astakfiruka waatuubu ilayk بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم جزاه الله خيرا شيخ محمود شيخ محمد شبل إلهي ميزان كيس حسنات كهو درو وعد قائم محاضرة قيمة بدن أي ونسو جيدي أنقنا إلهي سبحانه عز وجل أن نقع فعوه سغن العلم يسا إلهي هبركي يعرف تيسا
su-aalo ayaa jira. su-aalaha wixii mawduucan xiriir la leh ayaan hadda sheekha weydiinaynaa, wixii qaar beeca ah ku jira ayaana insha allah mawduucaasuba sheekhu bixin doonaa. mawduucaas maalintiisa ayaan la sugaynaa biidin illaahi tacaala, waana haynaynaa inta ka sokaysa. su-aal gaaban buu ninkani soo qoray: sheekhow, saanida ka waran uu yidhi koley waa zinada ka waran. warwareejintaaba nafsidan ka qaadi. alxamdulilaah, horta zinadu dunuubta waaweyn ee xaraamta ay ka mid tahay, laakiin saan qisadii mar aljuhaniya ku soo marnay, waxyaabaha laga towbad keeni karee ka mid tahay oo towbadooda ilaahay aqbalo, inaad dembigii faraha kala baxdo, inaad ka nidaamotood ka shallaydo, inaad ilaahay u soo laabato, dembigii qirato, inaad dembi dhaaf weydiisato, dhinahaasoo dhan baa lagaa doonayaa. haddaba towbada haddii aad la timaado, ilaahay waa kaa aqbalayaa. qasab ma aha zinada iyo xuduudda waxyaabaha leh inaad maxkamad isgeyso oo ha layga oga aad tiraahdo. nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi, ninkii waxyaabahan qurunka ee akhlaaq xumada oo zinadii ay ka mid ahayn sameeya, falyastatir bisatrillaahi, ilaahay hadduu qariyo ceeb qariyey, ha isqariyo ilaahayna dembi dhaafo weydiisto. kuwii u yimid nabiga buu ka jeedjeedsaday oo ka warwareegay oo jeclaystay inay ka laabtaan, warniyo amaadan waxaa samayn waan sameeyey, waramaad yar dhundhunkatay maya waan sameeyey, waramaad bowdiha yartaa taabatay maya waan sameeyey. warbal iga fiiriya ninkan caqligiisa iyo maskaxdiisu ma fayowdahay ma waxbaa si ka ah. intaasoo dhan nabigu wuxuu u sarbeebayay inuu iska noqdo, hadduu iska noqdo lama qabsadeen. saa darteed inaad is asturto, ilaahayna u toobad keento, ilaahayna subxaanahu watacaala cibaadaadkiisa iyo taacaadkiisa badiso waa wanaagsan, toobadeedana waa la aqbalaa billahi towfiiq. sheekh, waxaan leeyahay dukaan, waxaan guddaa su-aalihii aan lahayn dib ha loo dhigo inay meeshaba wax kale aanay ku jirin, waa iska weydiinaynaa sheekha marka insha allahu tacaala. sheekh, waxaan leeyahay dukaan kiradiisu qaali tahay, nin ay soo socotaa su-aashu, nin gaal ah ayaan qayb ka ijaaray, wuxuuna yidhi waxaan ku gadayaa zigzigaag. dabcan dukaanku waa dukaan qaali, kiradiisu dabcan wuxuu ka wadaa marka keligii iskama bixin karo, qayb buu marka ninka kireeyey gaala, ninkiina qaybtaasuu sigaar ku sii gataa, sigaarku marka nacfigiisa wuxuu u noqdaa ninkaa iska leh. arrintaas diintu maxay ka qabtaa? alxamdulilaah, dukaanka haddaad karaysatay mas-uuliyaddiisa iyo manfacadiisa ada iska leh. manfacada cidda labaad ee sii kiraynaysa ee sii bixinaysa ee manfacada iyo intifaac iyo kharashka ka helaysa labaad waa adiga. meel wax xaraama lagu gadayo amba dembi iyo macsiyo lagu samaynayo cid ku samaynaysa ama lahow ama soo kiraysee in laga kireeya ma banaana. ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, ninka ka kireeyey iyo ninka ku ganacsaday dembiga way wadaagaan. kiradaa qaali igu ahna qiil u noqon mayso dembi aan sameeyo. hadday qiil noqonayso, dee adiga sigaarka inaad gaddo ku ogolaan lahayd? adiga laftaada bay sigaarka inaad gaddo ku ogolaan lahayd? wabillaahi towfiiq. jazakallahu khayran. saa'ilkani wuxuu leeyahay: qof xoolo dadcunay xaaraana ku labisan, jiifkiisu xaaraan yahay, salaada iyo soonka ma joojinayaa inta uu ka toobad keenayo, ilaan dadkii hadda ma hayeen dadkii dhardhocna waxaan lahaa? alxamdulilaah,
horta arrintani wax dhici kara wey, waa wax dhici kara. Soonka iyo salaaduna waa waajib lagu leeyahay oo tagategitaankoodu dembiya. Xaqan bini aadamka gudidiisi iyo celintiisuna waa waajib kale oo saaran. Labada waajib labadaba inuu la yimaadaa laga doonayaa. Mid hadduusan la iman kan kale ma dayn karo, oo kaaba haddaada la iman kanna la iman maysi lama odhanayo. Sida soonku waajib u yahay, salaaddu waa waajib ka duwan, xaqa bini aadamka in la gudana waa waajib saddexaad oo ka duwan. Qofka waxaa waajib ku ah inuu ka tawbad keeno, dadkii xaqa lahaana u celiyo, madaalimtii ku maqnaydna uu celiyo oo gudo. Sidoo kale marka isla markaa intaa uu guday iyo ka hor iyo kadibba, salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkii waajib bay ku yihiin. Saa darteed wuu wadayaa cibaadaadkan. Hadalka waxaa ka muuqday dadkii maadaama aanu haynin, dadkii haddaad meel aad u raacda aadan garanayn, xaqii aad ka gashayna aad garanayso, xaqii inuu dhigantaad u sadaqayn, waxaadna ku talageli maal inuun haddaad hesho inaad iyaga dib ugu guddo sadaqadana adigu yeelato. Waxaa laga hadlayaa dadku inay wixii xoolahoodii ahaa sadaqadii looga bixiyey aakharahdaadan adduunku helin ajir ba yeelan. Intay madlamadii iyagii xoolihii ajirkoodii kaa qaadan lahaayeen, xoolahoodii oo la bixiyey ajirkoodii baa yaallo, kaasay kaaga maarmi, isagay qaadan. Haddii isaga la waayena aday kaa qaadan lahaayeen, intay kaa qaadan lahaayeen ajirkoodii aakhira xoolahoodii bay ka helayaan. Wabillaahi tawfiiq. Jazakallahu khayran. Shakhsaayilkan wuxuu leeyahay, waxaan qabeexaas waan isku dhacnay, waxaan ku furay laba dalqadood, dib ayaan isugu laabanay, mar kale ayaan isku dhacnay, waxay igu tiri ifur. Iyada oo bir ila dul taagan, waxaan ku yidhi iga tag, waan ku furay. Sheekh, ma iga furanta? Alxamdu lilaah. Su-aashu hadday dalqadan dambe ma furantaa tahay, waxaa leedahay birta ay la dul taagnayd hadday tahay biray wax ku yeeli karto. Ilaan ereyga bir wax khafiifa wax geysanayn iyo wax weynba waa noqon kartaa. Hadday bir wax geysanaysa tahay, isagana ay ula badato inay wax ku yeeli hadduu furi waayo, waxba kama furna. Oo dalqadaasi baabul ikraah baa la yidhaahdaayo ma dhicin. Hadday iyagu markaa reerku dalqadii way u jirtaayo, maynan ka tegine reerkoodii way ahaan karaan. Wabillaahi tawfiiq. Sheekh, shirku wuu toobakeen male? Alxamdulilah, su-aasha waan ka soo jawaabay. Shirkigu toobad wuu leeyahay, haa, laakiin toobaddiisu waa shahaadihii islaam. Shirkiga inaad faraha kala baxdo, ashahaadato, aad islaamto, aad ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabato weeye shirkiga toobadiisa. Billahi tawfiiq. Sheekh, haddaan dembi galo aan garanayo inuu dembi yahay, anoo aqoon u leh, tawba ma leh? Alxamdulilah, haa, tawba wuu leeyahay hadduu xaq bini aadam ahaana. Intii kale waxaad ku dari dee xaqii inaad celiso, mar kastana waa dhacdaa. Dadka dadka laynaya, markii qabaa'il laysu laynaya ama deegaan iyo laysku haysto, iyo dadka dadka xoolahooda dhacaya iyo burcadda iyo kuwa jeeb siibaya, way ogyihiin xaalaha inay tahay intooda badan, in badan oo ka mid a. Dembiga aada samaysay adoo garanaya dembi inuu yahay, xagga tawbada dembiga kaluu la mid yahay. Tawbadiisa waa la aqbalaa, laakiin dariiqiisii inaad marisaa lagaa doonaya. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay arday waxbarasho ku jira jaamacad dhigta,
lacagta haddii aan la soo daaho waxaa la isaaraa lacag baa ifuulaysa lacagtaas ma ii bannaan tahay inaan sidaa ku sii wado alxamdu lilaah su-aashani iyadoo wejiye badan bay timaadaa waa heshiis la galayo lacagta sidaa iyo sidaasa inaad qaabkaas iyo muddadaa ku bixiso haddaad ku bixin weydo lacag dheeraadaa fuulaysa sharikadahan telefoonnadaa sameeya oo telefoon intaad ka qaadato 12 bilood 24 bilood ku bixi haddaad ku bixin weydo ama bil la daahdo ganaax iyo waxbaa ku dul fuulaya way yidhaahdaan waxaa labaad ee dhacdaa qalabka gurigae la gadanayo kuraas baad gadatay telefishin baa la gatay installmenti ama yar yar baa loo bixinayaa markii waqti bay leedahay inaad ku bixiso haddaad ku dhammayn weydo lacag baa korodha tanna qaybahaasay ka mid tahay buyuucda iyo cuquudda noocaasa dhammaan riba xaarana wey waana riba nasiyadii qur-aanku diintu xaaraantinimaysay waxay ahayd nin deyn lagu leeyahay muddana loo qabtay markuu ku bixin waayeyna muddadana loo kordhinayo lacagtana wax lagu darayo intaan bay ribadu ahayd tanna isleeyadiin wey sistamka waxaa gala visa card credit cards master cards iyagana qayb bay ka yihiin arrimahaas waayo waxaad ku qaadanaysaa limit baad leedahay akownkaaga dhaqdhaqaaqiisa iyo kharashkaaga marka la eego limit deyn aad qaadan kartaa akownkaagoo faaruqa muddaad haysataa lacagtaa lagu deymiyey inaad ku soo celiso haddaad ku soo celin weydo muddadaas interesti baa ku fuulaya heshiiska sidaas ah markaad kaarka qaadanaysay baad saxiixday ood aqbashayd ogolaatay haddaba heshiiskaa deynta ku qaadatayba wuxuu yahay haddaad muddadaa ku bixin weydo ribiyo interesti baa fuulaya waa riba nasiicadii lafteedii weeye wabillaahi tawfiiq sheekh mar kasta dembi baa iga dhaca waan toobad keenaa wuu iga dhaca waan toobad keenaa wuu iga dhaca waan toobad keenaa waan isdhex wadaa marka suuragal ma tahay in lay dhaafi waayo mise marka soo tooba keeno waa rajaan leh alxamdulilah waxaan u malaynayaa su-aasha casharka dhexdiisa aan ku soo maray innabiga nu sheegay calayhi salaam qof dambaabay oo tawbad keenay oo dambaabay oo tawbad keenay oo dambaabay oo tawbad keenay mar walbana laga aqbalay kadibna ilaahay yidhi wax kastood samaysa waa kuu dhaafayaa yacnii haddaad mar kastaba tawbad keento sidaa darteed taa macnaheedu fududayn ma aha waayo adoon tawbad keenin binaa dhimataa laga yaabaa tawbada in lagu waafajin doonana war uma haysid dembigii bartanka adoo kaga jiraba inay malakumoodka kugu qabtaa laga yaabaa dembiga iska ilaali laakiin mar kasta uu kaa dhaco ilaahay usoo noqo u toobad kama billahi tawfiiq walaga aqbalaya insha allah saa-ilkan wuxuu leeyahay sheekh haddii ay dhaafto salaada hore ee jamaacada jamaacadanbe ajirkeedii ma helayaa masaajidka jamaacadii lagu tukaday waa laga baxay kooxdanbaa jamaaca samaysatay imaam jamaaca alxamdu lilah jawaabtu waa haa nacam laakiin labadaba ogow waa haa nacam waxaan u leeyahay nusuusta axaadiista ee salaada jamaacada dad wada tukaday fadligooda ka hadashay jamaaco iyo jamaaco maanay kala qaadin mid hore iyo mid dambana tohorana mayna dhihin tu dambana mayna dhihin ee salaatu rajuli maca rajuli azkaa min salaatihi waxda salaadaad qof la tukatay baa ka fadli badantaad keligaa tukatay wa salaatuhu maca rajulayni azkaa min salaatihi maca rajul laba qof salaadii aada la tukatayna way ka fiican tahay salaadaad hal qof la tukatay riwaayada aakhirkeeda wuxuu ahaa wamaa kaana akthara fahuwa afdal intii badan baa sii fadli badan taas darteed salaada jamaacada fadligeeda nusuusta sheegtay mid hore iyo mid dambe ma kala qaadin
laakiin labada arrimood ay tahay inaad ogaato arrintaa waxaa shardi ah inaad ugu wala kas adataa hore aga harin waxoogaa imaamkaad ku yarkacsan tahay tiisa hore iska dhaabad leedahay u dambe taasi waa dembiyo inaad camal aad ku dambaabtay ajir lagama helo inaad ka hartay jamaacadii hore ood mid dambe samaysay waa khilaaf iyo tafriiq iyo dad kale geyn dembiya wey dembigii haddana ajir lagaaga qori maayo saxad wacasaa umaad noqon waana dambaabtay waajibkana waa kaa dhacay mid labaadna jamaacadu waxay kaaga fadli badnaanaysaa tahoraa fadli badan labadaba fadliga waa leeyihiin culimmadu waxay ku fadli badnaatay bay leeyihiin salaada jamaacadu sharcigu astaamo u dejiyey in loo aadaamo oo loo aqimo adinkii masaajidka ka baxay jamaacadii la isugu yeeray baa mudnaanta koowaad leh walidaalikay waajib kugu tahay taa inaad ka qayb gasho cudurdaar haddaadan lahayn dan cudurdaar jirin iyaday waajibayd haddaad joogta inaad ka hadhamo banaana tan dambe laakiin sida taasoo kale xukumkeeda ma ahano qofkii rabana keligii wuu tukan karaa qofkii rabana waa la tukan karaa wabillaahi towfiiq jazaahu llahu khayran sheekha su-aashan aan kusoo khatimaynaa su-aalo aad bay u badan yihiin waqti dambena waa joognaa insha allahu tacala waxaan samayn doonaa maalin loo khasasaa jiray su-aalaha sidoodaba oo culimmadoo dhan ay soo fadhiisan doonaan alla sii diyaarsado qaybtan hadda yaana waqtiga u helinna waan hayn doonaa biidni illahi tacaala maalintaasaa lasoo bandhigi doonaa saailkan sheekh wuxuu leeyahay waxaan dilay ruux waxaan dilay qof si khalad ah boqolkiisii halaad muu sadaqayn karaa intii aan ka helo dadkiisii dabcan waa ruuxuusan aqoonin dadkiisii alxamdu lilaah dilka qalad baan u dilay dee laba labada way noqon kartaa hadday kama ahaydayna kas ahayn maxabadaadan ku wadin baa ku dhacday way kaaga qaraxday gaari baad ka qaban weyd oo kaaga fakaday iyo wixii lamida ruuxaad ula kas u dishay ma ahaan oo dilkiisa ku talagashay haddii sidaa laga wado dilkaa khata'a horta dembi ma lahano qofku umaanu kasin labaa lagaa rabaa diya iyo kafaara diyada lagaa rabo waa baktii boqolka ahayd dadkii dhiiggiisa lahaabaa mudan haddii aadan garanaynin xaqii ay lahaayeen buu lamid yahaye loo sadaqaynayay haddii aad heshana hadhow iyagu sadaqadii ay aqbalaanna wanaag hadday aqbali waayena guditaan bay kugu leeyihiin kafaarada lagaa rabana waa kafaaradii lagu sheegay aayaadkii suuratu nisa waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamatu ilaa ahlihi ilaa an yasadaqu ninkaan heli karin fasiyaamu shahrayni mutataabicayni laba bilood isku xigay lixdan maalmood inaad soontaa lagaa doonayaa wabilaahi towfiiq muxaadarada qiimaha badnayd iyo su-aalahan ka dambeeyey jawaabaha waafigaa ka bixiyey ilaahi subxaana caza wajalla ha nagu anfaco isagana miisaankiisa xasanaadka allah ugu daro caawa waxaan kusoo khatimaynaa mu'tamarka muxaadaradii ugu horreysay halkaa biidni illahi tacaala خاب من كان الكتاب إمامه نبراسه الهادي إلى الديان سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتاني سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتاني